kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijkayga gaarka ah ee aanu kaga hadlayno arrimaha la xiriira xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo haatan jooga meelihii ugu liitay waxaa barnaamijka markaasi martiin uga gudoomiyaha ku xigeenka hore ee baarlamaanka Kenya Faarax Maalin Dawaara mudan Faarax ku soo dhawow barnaamijkayga waxyaabaha rabna inaan wax ka weydiino waxa kamid ah waxaa soo baxay in Soomaaliya ay u yeeratay safiirkeedii safiirka Kenya ay ugu dirtay dalkiisa la tashi arinta ayada maxaa soo dedejiyay ama xilligan ku soo beegan sileedahay way caddeeyeen wareysigii ay soo saareen ay ku leeyihiin maxay ahayd safiirka lagana waa la soo noqonay kii Kenyana wadatashi baa dib ugu dirnay Kenya waxayna dhaheen arrintaa waxaa sabab u ah faragelin qaawan oo soo jireen ah oo laga wantoobi waayey waan u arkeenna haddana in midnimadii iyo qaranimadii Soomaaliya wax u dhimayso marka taasay ay u muujiyeen maxay tahay marka faragelinta soo cusboonaatay ee iminka keentay in safiirka dib loo celiyo wallaahi anuu dad faray weydiiso la yaab uma arkin hadda arrintan dhacday waxaa la yaab ilaa ahaa maxay waqtiga dheer u qaadatay waxaa Soomaaliya waxay iska ahayd goob nin kastoo iska faragelinay cid kastoo dhan Ethiopia markii hore markay tigireeda meesha haystay si qaawan u faragelinaysay oo ka dhigtay kaanama gobol Ethiopia ka mid ah imaaraadka si islamid bay ula dhaqanayeen oo qaybo ka mid qarankii bay haddaba ay leeyihiin heshiis gooni baan la gelinaa sidii maartii Puntland iyo meelo kale Kenyana waxa weeyaan mucaaradka ka soo horjeedo nidaamka hadda ka dhisan xamar waa niman si joogta inta u imaanayo si joogta maaragtay daqdaqaaq fara badan oo dhanka Kenya ka socdo oo xagga dowladda ay uga dhex muuqdaan waa kolo maaragtay moodaa maaha ay tahay oo una eg tahay ayna tahay dhab ahaan in si joogta ay ogola tashan hayaan masiirka dambe ee ITinka dambe oo Soomaaliya in maaragtay inta siyaabihii mise loo farmaroojisan lahaa mise loo caqabadeen lahaa hadda ay tahay in inta si joogta ah lagala tashado musharixiinti baa inta joogtaa si mar kastaba maamul goboleedyada ka soo horjeeday baa inta joogaan mar kastaba marka madaxweyne ku-xigeenkii baa wuxuu yidhi annagu waxaanu Kenya Soomaaliya xisaabtan la gelinaa ku saabsan waxyaabaha aan isku haysano markii uu farmaajo meesha ka tago dad la og yahay oo khabiiriin oo dowladda la shaqeeyaan oo wasaaradda arrimaha dibadda la shaqeeyaan oo mid ka mid ah xaaskiisa ay ahayd wasiiradda arrimaha dibadda ayaa mar kastaba ku hadlaan oo dhahan post farmaajo markuu farmaajo meesha ka tago oo nin weliba reer hebel oo Soomaaliya meesha uu ku fadhiisto yaanu annaga Soomaaliya wax la qabsanaynaa marka waxaad moodaa ninkii Cabdirashiid Jaraan ahaa oo waqtigan wanti inta la soo geliyey oo dhanka Kenya laga soo geliyey dagaal ku qaaday balad xaaweyd ciidamada qaranka Soomaaliya xagga jooga wixii wax yar maaha waa wax aan aad fara badan marka way wax iska cad weeyaan dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay ka hadashay waxaa ka mid ah in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ay Kenya ku cadaadinayso in uu doorashada caqabaday arrintaas maxaa loo cuskaday way iska caday hadii waxa weeyaan doorashadii waa laga wada hadlay doorashadii markii hore wuxuu dowladda ay federaalka ay rabtay in lagu sameeyo one man one vote oo universal suffrage Soomaaliya oo dhan bay codka ay rabtay waa lagu diiday to dadba ma rabnaa baa la yiri tiraal isku soo qaaday marka dambe 301 lagu heshiiyey haddana markii lagu heshiinayay way qaadaceen asagii iyo kii Puntland fursad baa haddana la siiyey waa la soo dhaweeyey waxaa la yidhi xamar imaada 101 bay ay ku adkaysteen haddana waxay raadinayaan asbaab ay dhahaan 101kii waxa u soo baxday kulli iyaga xikmadooda iyo aqligooda in maaragtay isay rabeen haddana ayan helayn marka aan nidaam raadinno maalinba geed aan fooda saarno maalinba aan culays cusub aan beerno maalinba waddan jiraankii aan la soo tashanno dhahna si uun uu ku baxa ninkii meesha joogay oo show iyaga ay u arkaan hadda inay adag tahay sida looga badiyay maxaa dhe shacabka Soomaaliyeed baad moodaysaa inay go'aamadeeda gaareen ilaa maal dhibaata la yidhi dagaal baa ka dhici kara xamar laakiin shacabka Soomaaliyeed oo xamar joogay dhan ma dhacayo dagaal mudaharadii marti dowladda lagu taageeriya la soo saaray walaakiin faragelinta farada badan oo aan anaga inoo muuqato oo ay ka mid tahay wafdi Kenyan ahoo madax ahoo baarlamaanka ka socda Kenya iyo membariin baarlamaanka wixii oo la xiray hawada Soomaaliya
intay ka duuleen kenya kismaa intay ka degeen ay maaragtay ay ku caayeen dowladdii markii federaalka ahayd wayna ka soo noqdeen haddana iyagoon wax laga sii daba raacayaana jirin marka la yaabka ma aha in ay soomaaliya ay ku dagaalamayso qaranimadeedii iyo territorial integrity-geeda muqadasnimada maaragtay dhulka soomaali oo adduunka caalamka loo og yahay laakiin waxa weeyaan maxay waqtiga intaa la eg u qaadatay inay arrintan ay ka dhiidhiyaan oo ay dhahaan ma soconayso laakiin waxaad moodaa madaxweynaha jubbaland wuxuu sheegayaa in uusan xor u ahayn arrimaha doorashooyinka ee jubbooyinka ilaa ciidamada geda laga saaro arrimaha iyaga balka hor waxa weeyaan caqli kuma dhisno dhaqan dowladnimo kuma dhisno aqoon iyo cilmi kuma dhisno dastuur kuma dhisno qaran degan meel inaad tidhahda ciidamadii qaranka waa in laga saara ciidamada qaranka in laga saara waana ciidamo kale keena marka wuxuu diyaar u yahay inuu ciidamo ajnabi keena meesha oo kenya u geeyay meesha uu suu rabay ay u dhammeeyaan maxaa maa dhiwita markii asaga doorashada beenbeenta uu samaynayay ciidamada ilaalina ciidamada kenya bay ahayn hataa amison ma ahayn kenya bay ahayn marka iyo maxay ahayd adigu waa qaran dumis weyaan asaga anigu raalli kama ihi wayna iska caddahay way iska qayaxan tahay nin un waxbana aana qabanin in la nacayna ogaaday waddankii waxaan dabadhilif oga dhigi kara waddan kaloo jiraan taa awgeed dadka jiraanka ah ayaa qasab iga dhigay inaan meesha kursiga kusii fadhiyo oo igu ilaalini oo ciidan ii keeno taangi ii keeno diyaarada ii keeni waad garta sooma war ma ahe kaalay aan wada hadalna war kaalay aan soomaalinima raadinna bas haddii la raadinaya waa sidaan rabaa aniga in la sameeyo ka tag meeshan ka tag meeshan yuusan soo bixin farmaajo aniga aan ninkaan doona soo gashada waxyaaba cankaasoo kale weyn waa jaahilnimo meeshii ugu dambeysay laakiin waxay nasiib xumo ay tahay in xukunka federaalka ka yaallo xamar uu asagana calool adeega maanta u keenay ee ku habbooneed inuu mar hore keeno mar hore inuu calool adeega u sameeyey oo qarankiisa uu sugo oo adduunka u sheego maxaa dhe anagoo kenya markaan gelayna soomaaliya kuma aana gelin united nations resolution kuma aana gelin african union resolution kuma aana gelin barya ayna soo baryeen dowladda markaa ka dhisnad xamar oo ay dhaheen kaalayna kaalmeya waanu iska galnay marka si haddii loo eego waa farigeli waa occupation waad gartay sooma inkastoo gadaal layihahday halaga macno macneeyo hala yara nidaam ha loo hagaajiyo oo rehatinkii maaragtay amison lagu sameeyey laakiin ma aha jid xalaalinta badan waxaa lagu eedeynayaa dowladda in xilligan ay ku soo beegtay kala qaadashada safiirada arrimaha la xiriira cadaadis ay mucaarad ka saarayso taan lagma ku yeelan kartaa cadaadiska saaray mucaaradka uu ku saaray xamar haduu mucaaradka cadaadiska isku dayeen inay saaraan wayba saareen laakiin inay siisa kalsoonidi ay usii kordhiso ma ogi oo shacabka soomaali ay dib intay ka ogaadeen ka baraarugeen war dadkan dibadda laga soo wada dirahayo oo maaragtay wadamo jiraanka ee madaxdooda ay ku faantamayaan kuwa markaan keenno yaan danahan rabna kii ka gaaraynaa inayan riqaayn ugu dan yihiin ya usoo caddaatay marka taa iyada waxaan u arkaa isagii inuu ay nasiib badan ku helay oo farmaajo iyo taliska hadda ka jiro wax badan oo maaragtay ammaan iyo kalsooni iyo maxay ahayd uu ku helayo waayo shacab dooni waddankooda inuu waddan kale dabadhilif uu noqdo ma jirto eedeyn badan bay dowladda la kulmaysaa oo ka mid a in guddiga doorashada ay ka mid dhigeen saraakiil ka tirsan dowladda ama kuwa nisa iyo waxyaaba la mid a wax badan baan ka hadlay horta aan kuu sheegay madaxweynaha maraykanka haddii marba madaxweyne loo doortay joe biden hadduu xaaskiisa la tashaday iyo hadduu la tashado walaalkii hadduu la tashaday qof kale what difference does it make awooddii buu haystaa uu kaa badiyey doorasho ninkuu doonuu la tashan qaybtii loogu talagalay isaga ninkuu doonuu soo gashan waad gartay sooma laakiin qaybtii lagugu talagalay ilan waxaan waxay qabtaa waa accountable democracy weeyaan saa doonto un ma samayn kartid markaad soo dhamaysato adi tiradaadii tiro kalena waxay ka imaan gobollada waad fahamtay sooma maamul goboleedyada ayaa keenayaan asaga miyuu leeyahay maamul goboleeda ninka anigdi sheegay keli un keena kii kuu shaqeynaya axmed aad ka dhigatay kii adiga maaragtay kabaha ku qaaday baad ka dhigatay ma laha wadaniyo wadanka habeel baad ka dhigtay ma laha ninkaad doonto soo wada soo qoro adiga kaad ku kalsoon tahay soo anaga kuwaan ku kalsoonahay markaas haddana baarlamaanka la marinaya oo la tusayaa shacabka soomaaliyeed waxaan la dhahaa delegated responsibility-ga dadkii ay soo doorteen oo baarlamaanka ugu jiray
وحن على السمية رهال مكين من السمية حدي أنسحية ويأنسحية حدي أنسحية وحكبت دلالة ويكبت دلالة مركا checks and balances بيجي تعملي لكن قف الصقة وحي وود دستور كوسيجي هنا نحى ورضات ترى هذا مايا أساس هاري كان هذا صاحبتين فادي ياسين فادي ياسين و هو حاوى نك هو نب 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 سويد الصومالية ما دحينها صوت دورتي نب سويد أنا نك هو كاميرو بالله هو ربع دورتي كي كور ريو على رنجر قشانجي كي باكي ما دورتي كي كور ريو على رنجر بوينات وحد دورتي اللي يراد موي مركا ما دحينها مريكنكا يا كو قصب كرا إنه بومبي مو إنك رو دورت أصلا صوت دورتي بومبي أصلا صوت دورتي محيط دايركتور في سي اي أصلا دورتها محيط كان مالك ستورم واحد انت معارضك ماذا ديمقراطية ده أنا كل أرجن وكل دورنا وكل أقلنا تلاقي كان عقلك عنك أصلا كل ديمقراطية دي. مشي عقل ما هو مش علمي لا تشيل جاي اللي ما دي ما بلطي نقل سي الدولة ده بان تشيل ستيت كرافت بحال الدنيا وعدد دي يدقال بان هي أنا الرهيب ما قدا شيء التاجن وحبت بان أنا والرهيب اللي يعني كي اللي نوعك تام الصعريش تاسو كلو waxa loo baahan qaranka in uu fujignaado oo qaranka wixii ka hor imaado qarannimada inuu dumiyo isku dayo qabiil hadduu yahay nahaati waayahay isqab